daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagaana barnaamijkani maanta ayaa waxa aan ku soo qaadanay doonaa urur weynaha Hudoon Foundation oo deeq kaalmo ah gaarsiiyay bukaan jiifka isbitaalka xarun goboleedka magaalada Cali Sabiix ee dalka Djibouti. Deeqdan kaalmada ah ee ururka Hudoon Foundation u qaybiyay bukaan jiifka baxnaanada u yaalla isbitaalka weyn ee magaalada Cali Sabiix ayaa ka koobnaa aradbeelka la xidho iyo hilibka xoolaha, gaar ahaan hilibka lo'da. Mucaawinadan ay ururka Hudoon gaarsiiyeen isbitaalka magaalada Cali Sabiix oo ah mid sanadle ah ayaa ay ururkani sanad walba u qaybiyaan bukaan jiif tiro badan oo ku sugan dhakhtarkaasi. Waxaa haddaba qaybintii deeqdaasi goobjoog u ahaa Cawke Muuse Buux oo ka mid ah xubnaha sarsare ee bahda Hudoon Foundation. Qaar ka mid ah bulshada reer Cali Sabiix iyo ka faa'iidaystayaashii deeqdani, Cawke Muuse Buux oo ku hadlaya afka ururweynaha Hudoon oo goobtaasi ka hadlay, ayaa hadal duco iyo dardaaran ah uga jeediyey dadweynihii goobtaasi ku sugnaa. Xaaji Cawke ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay inay ururka Hudoon ka go'an tahay taakulaynta iyo daryeelidda walaalahooda tabaalaysan, isla markaana markasta iyo meel kastana ay diyaar u yihiin inay gaadhsiiyaan gurmad iyo gargaar wixii karaankooga ah. Maaha, ayuu yidhi Cawke Muuse Buux, deeqdani tii ugu horreysay ee ururka Hudoon soo gaadhsiiyaan gobolkani Cali Sabiix, isla markaana ayuu yidhi ma noqon doonto tii ugu dambeysay ee ururka Hudoon soo gaadhsiiyaan bulshada ku dhaqan mandaqadani, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix. Geesta kale, waxaa iyaguna goobtaasi hadallo mahadnaqa u soo jeediyey ururweynaha Hudoon iyo cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Qaar ka mid ah bulshada reer Cali Sabiix iyo weliba bukaan jiifkii fursadda u helay inay gacanta ururka Hudoon soo gaadho iyagoo u baahan taakulo iyo taageerad, isla markaana ku sugan isbitaalka magaaladaasi Cali Sabiix. Ururka Hudoon oo ka yagleelan dalka dibaddiisa, balse ah urur u igman isla markaana loo abuurtay in lagu taageero bulshada gobolada City Salal iyo meelo ka mid ah dalka Djibouti, ayaa sidoo kale ka wada gobolladaasi dhaqdhaqaaqyo lagu dhiirigelinayo adeegyada bulshada ee ka jira gobolladaasi. Waxaana ururkani Hudoon sanadkii u dambeeyey guulo horla ka gaadheen daboolidda godalolooyin badan oo ku taxalluqa baahiyaha aasaasiga, isla markaana ka jiray gobollada Salal iyo City. Ugu dambeyntii, ururka Hudoon oo maanta ka mid ah lafdhabarta nololeed ee ay ku tiirsan yihiin shacbiga reer Salal ayaa la filayaa inay arrimo kale oo dhinaca adeega bulshada ah ka sii wadi doonaan meelo ka mid ah gobolka Salal. Maxamed Cawaala Daahir, xarad.net, magaalada Saylac.